وحن جعل هنا سولو ويا هو فورمر برايم مينستر عبد الفرح شرزوم. بسم الله الرحمن الرحيم. صوماليا حنولاتو هاي سراعدو شرف يدول النمو يا حيبت بها كنولاتو تامرك عن كجدبو وحن ربا دتكو بنعاو ان ورك الله سو غابيال وحد لهي marka marrabo inaan anagu dadkii iska saare ana waa soo gaabinaya waxa kala rabaa inaan dhaho sheego waxa ii baxday melbourne meel leega yaqaano inay tahay of la yaqaana inuu wax badan iska sheego waa laga fiican yahay waa yaabay markii ay xaliimo halkaan ka hadlaysay warkeedii xabad xabad baan u xusuustaa sidoo kale ikhyaaradii badnay oo meesha ka hadalleen markay hadlayeen oo ragga ahaa xaliimo waxaan u soo qaatay waa gabadha kaliya oo meesha ka hadashay markay hadlayeen waa la socday oo dhammaan ilaa 4 iyo 5 ismaan asagu kuma jiro oo waaba soo wada shaqaynay oscar waa soo shaqaynay si toos ahaan u soo wada shaqaynay saaxiibnimana waa noo dheerayd oo reer gahayr baan islaahay inuu i barto lama yaabahayo marka asagu inuu iqiimeeyo lama yaabahay laakiin runtii waxaa ii soo baxday markaan ikhyaartii badnayd oo halkaan ka hadlaysay aan dhegaystay melbourne waa meel layga yaqaan taasina mar kale waxay keenaysaa haddii lagu yaqaano wax badan inaad iska sheegtid inaad toos wixii dantu ku jirtay tiraahdid maahe waa laga fiican yahay aqoonta adi taqaanaan kama dhuumanahaye waa ku faanahaya waana waxa anahay وأكون مهزوم. تاهدان كجودبو وحن ربا إن أن تابتو بحاي كيني أنيجا ملبورن بحاي كيني أستراليا وهذا مركان عاو إدين إمانا يو مدة ودا كوسو تري وحن كو إميت إنفيتيشن أد إسم إيسان أو أنا كفر حسن أن إميت إدين ككلي أنا ما هم مل والباصو مالي جوكتو yaan waxaan jeclahay inta tago inaan wixii aan khibrad hayo iyo wixii horumar ah oo dalka loo qaban karo inaan kala sheekaysto waxa melbourne i keenay oo australia i keenay waa idiin caddaynayaa campaign ma aha kuma jiro campaign waxa aniga ii jira oo runtana aan idinkaga hadlahayaa dowlad soomaaliyeed oo adag iyo dad micno leh oo soomaaliyeed inay samaysmaan intaan ka gaari karo inaan contribute gareeyo oon ka shaqeeya waa iga go'an tahay marka halkan keliya ma imaanin sanadkii hadda u dambeeyey waxaan soo maray jabuuti waxaan ay qorshaysnayd laakiin aan ii suuragelin inaan dowlad deegaanka soomaalida soo maro waxaan ii dhow oo aan aad xiriir joogta ah ula leeyahay north eastern oo kenya qayb ka mida ah sidoo kalena soomaaliya haddaanan teginin dhowr bilood inta kale waa tagaa noloshayda iyo howlahaygoo dhan baa waxay ku dhisan yihiin waqtigayga caadiga inta aan ka heli karo inta ugu badan inaan dadkayga la qaato waa meesha aan farxadda ka helo marka imaanshaha aan idinku imid hays cuslaynina ha u qaadanina inaan idinka rabo anoo idinkaga mahadinahaya sidaabad ii maaragtay taqaanaan iyo sida aad iigu dhaga fududdihiin labadaba iyadoo wax weyn ila ah misena runtii hawshu kambayn ma aha hawshu waxa weeye kulligeen waa deynsannahay waxaan u deynsannahay dalka soomaaliya marka soomaaliyana maanta waa markay ugu baahi badnayd dadkeedii sidaan deynka u celin lahayn oo soomaaliyadii aan u nimid aysan noqon midda soomaaliyada maanta jirtaa ka liidato aysan noqon aan iska kaashanno si aan deynkii iyo wixii nala ka filahay oo ummadnimada ahayd aynu u gudan lahayn baan idinkugu imid maahe waa imaan igu taageera kambayn hebel idinkuguma imaan dowlad heblaayo ha la mucaarado dadku horu u socdaa dowlad kasta oo jirta ha la taageero weeye qorshahayda ma aha h
حال يسكون دعو كليتي ما أحاوحي شلي دتك سوا ودا مري دتك هدو إسوار صدا وح بدن أو وناجو نواسو مري وح بدن ولا كلا تبان هيا أنا واكيران أدونك جدال بوبدية وحي لا كلا تبان هيا وشخصي دلك يدتك تنتيس وحي كتشكتا إن لا إسكاشدا إن دولت لورد يهي أو لغو وضا نعفيو لسانيو إن هوري لوسو لكن إن قدال ليسو تشيدو إن قبيالت إيو وح عن أدونكو كبحي لغو نقضو دانتا سوماليا نماها شرفتين نماها هديه رنتي هينو مدناسين لحين وحيابو aan dadka dan ugu jirinin wixii caawa layga sheegay laygama sheegay marka qof kasta waxaan ku talinahaya oo kula dardaarmahaya Soomaaliya inay ka horreyso wax walba in la iska kaashado danta Soomaaliya aynu ku ballanno joogistayda halkan hadda 1 week waa soo joogay Brisbane sidaan Brisbane u soo joogay baan hadda week kale oo ugu talagalay Melbourne ina joogana aan u joogi doona anoo waxaaba yaraatee dan gooni ah iyo campaign gooni ah idin ka rabinin wax badan baan dalkii ku ogahay waqtiga aan soo joogay alxamdulillaah awgoodna khibrad badan baan helay danta ugu badan oo aan ku raaxaysanahay oo raalligana ka ahay waxa weeye khibradaas oo sida wanaagsan inay u shaqeyso aan ku dadaalahay cidii u baahan waa u furra diyaar baan wa dalinyarada qofkii ajenda Soomaaliyeed wata qofkii ajenda horumarineed wata qofkii tala uga baahan intuu meel kale ama tol raadin lahaa ama se dalki u safri lahaa anuu diyaar baan wax waliba diyaar uma ahay inaan wax u sheege wixii aan la qaban karana waa la qabanaya ugu yaraan inta halkaan aan joogana dhow saac oo waqtigayga kamida idinka iska leh siyaabo badan baa leeyu gaari karaa ikhyaart meesha quruxda badan oo aan deganahay dejisay mar labaad anoo uga mahadnaqaya misana waxa weeye hadaana toos isu heli karin oo si fududayn ayaga la isoo marin kara waana ugu ballan qofkii waxsan Soomaaliya u wada wixii aan u sheegi karo maahay wixii aan la qaban karno waa la qabanaya ballankeenuna waxa weeye wax walba Soomaaliya ha laga horumariyo waxaa kuba markii laga tago markii dawladdu naga burburtay markii laga tago 90-yadii waxaa isbedelay oo sameysmay dawladda badan anuu hal baan kuba oo aanan cid kale weydiinay qof kasta oo mas'uul ah oo soo leebaladu waa badan yihiin madaxweyne iyo prime minister iyo ra'iisul baarlamaan maaha mas'uuliyiin badan baa dalku leeyahay qof mas'uul ah oo Soomaali ah oo jeclayn in uu magac iyo sharaf Soomaaliya ka soo hoysto Soomaaliyana horumariyo ma jirto laakiin ma dhicin 30 sano wax badan kuma aanan darin waa dadaalku waa jiraa shalay maanta way ka fiican tahay taas isweydiin ma laha laakiin meeshii aan rabnay ma aanan gaarin waxaas noo keenaya runtii waxa weeye iskaashi la'aan qabyaalad iyo corruptionka oo meel uu galay aan dowladnima gelin oo hubaal tahay intaas waxaan idin kula dardaarmahayaa kala taliya dadka la imaada ajende horumarka dalka laydinkama laha dalku meel ixsaas uu marahayaa wuxuu marahayaa constitution weli dhamaystiran ma lihin dowlad aan constitution lahaynna dowladnimadeedaaba isweydiin leh waxaa la daadajinayaa xukumkii iyo siyaasaddii yaa la daadajinayaa waxaa la abuurayaa Soomaali cusub oo ka duwan sidii aynu horay ama ugu dib dhacnay ama ugu burburnay ka duwan baa la sameynayaa waxaas oo dhan marka la fiiriyo waxaa laf dhabar u ah dadka dalka iska leh ee dalku dadka ma leh idinkuna waxaa tihiin dadkii dalka lahaa baa tihiin marka maxaana la kasoo dooray marka dhahayseeno war dadkii dalka lahaa baa tihiin inta meel la fariisto qofka mas-uulka ahi dalka ma leh keligiis waa la leedihiin number one baa tihiin waxbaad ka soo qabateen badbaadadiisii markuu u baahnaa waxtarka h
هذا إذنك إيه واحد دشين إيه واحد كرر سبتمبر وحبات دلك وتيين سيدان لألقيد كلان سفر كيغة تنووين وحصوص انتا لحريرتا دادك سوماليا دلكو دا ما انتو وباهي بريه هبت باتسن وحي ليسكاكا شنكرو ديار بانو أهي وا إذنك غم هذين هيا سولوين تا أن لا يابي أو رنتي أستراليا لنعيده إذا كده دوانو أن سومري أن كلا كل مي وإذن كجمع هذين هيا وحنو أرك هيا لكن كيو إذن كنور مرك لكن كي إذن كنور يهينا وحا إذن كنور سومال النمادي وحا إذن كنور إسلام النمادي وحا إذن كنور إسكاشي سومالي واتقانا تاريخ ذي مسيح هانجلي وحان إلهي كرخي جينا هيا إن وقتي نقدر بمعنى أن سو دب سو عشانه حدنا مدني ما ده إن إيه إسكاشيجن وهاي عمره خنتي وضن كان أتكو كرامي سنتين أو تحي دتكي كرامة ده إنسية بين آدم نما كبدن بإيدين ترينا إن لوم هذا نقو أو أنا عمر كان فرصة وهلا عن شيءه مثلنا واحد بدن بالليدين كسوهايا حقيقة واحد بدن بالليدين كسوهايا لعكتي أدريج بين كليك ما في لدلك خبرتينا وحي أتصابرتين وحي أد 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 حيسان وح نوع كستوي تحيبه دلك إذن كعس كله هكذا جيسنينا إذا عدها إيو ويب سايت يضا إيو مالها أنا كفير إننا إسكود ضيا قفكي فراقة وهي لهيا قفكي فكرة في عنا هيستا قفكي وقت وسامحة هيو دأذو كفي عن تهي dalkii dibha loogu noqdo looma adduunka looma sameeynin qofku inuu inta noqdo seexdo oo dhinto waxa sharaf iyo karaama ah qofku inuu wax qabto hadda gabadhii halkaas soo istaagtay halka markii aan fadhiyay dhowrnin baa ii sheegtay waxay ahaan jidhay madaxdaasay ahayd waxay ahayd qof dalka xidhibaan bay ahayd waxay ahayd sida ugu yaraan afar qof baa geesaha iga sheegtay karaamadaas oo kale waxaa laga helaa dalka laga helaa halkaan waxaa laga helaa halkaan waxaa laga helaa qof inta cunno cuna oo nasta oo caruurta kursada oo barritana asagoo da' gaaray horey loo sii dhaweeyo sidaa la aligeed meesha sharaftu taallo meesha deynka laysaga leeyahay meesha kuu baahani waa soomaaliya الله نوافقيو قبلها أو أن هو غوري أي شوغان إن أي مرحك يهين مسج كان هذا عن شيء جاي سو سفي عن وجوه الرجاله إن عروتي إن يقضي هذا بكبد بعد كو حصوص سان ورماش كرامة وشفته ولي بأيامها وحوي كرامة كلية ما شفته بقولكي تبعنا والله قصبيا marka tabac ninkii rabo qofkii rabo ninkii rabo yaana dhayn wiilkii iyo gabadhii rabto qofkii sharaf rabo sidii hadda gabadhii soo istaagtay intaas oo jeer waxa laga yaabi karaa muddo dheer inay joogtay laakiin muddadii yareed oo ay Soomaaliya xilalka ka soo qabatay intii bay ku meel maraysa aniga xafladan maxaa la igu sameeyay muddo laba sano ka yar baan prime minister ahaa waa karaamo waa sharaf meesha micnuhu yaalla waa Soomaaliya halkaan tabac baa yaalla hawl baa taalla saasay noo ahaanaysaa waxaan rabaa inaan ku xuso axmed naasir waa guddoomay casuumadu waxaan kaloo ii muuqata shaqooyin badan oo aad qabateen hadda ishaydu intaan fadhiyey halkan waxaan ka arkay tawakkal bay sooma oo hawl badan qabatay waa qiyaas haya hadda intaana indhahay u qabteen maahe shaqooyin badan oo ama aad adduunka la haysaan ama aad gaar u qabateen inaad ku guuleysataan allah idinku guuleeyo laakiin tabaca xooggiisu meesha uu ka socdaa waa soomaaliya aan halkaa ku ballanno wixii loo baahdo anigu waxaan leeyahay saaxiibo badan intaan ogahay ka sukuu labadii mas'uul oo idiin timid Cabdiweli Gaasi iyo Cabdiweli Sheekh Axmed labaduba waa saaxiibaday labadaba si sahlan baan isla gaari karaa intaa kaliya maahe madaxda maanta jirtana sidoo kalena marka waxa weeye intii aan soo ogaanay iyo intaan soo qabanay aan isku darsanno
aan iska ashanno inta waqtiga iyo waqtiga haboon ay tahay Soomaaliyana baahida badan ay ku jirto aan isku dayno qayb waqtigeena kamida inaan u jihayno Soomaaliya meesha ugu mudan waa halkaas meesha karaamadu taala waa halkaas meesha deynka la isaga leeyahay waa halkaas gabdhaha gaar baan arinta u furay ikhtiyaartana haddii odayadii cida tihiino waxa weeye idin kama maarato oo hawlaan idin kala imaanin inna marriixi karto allahan ugu hanuuniyo dariiqa saxda ah soomaaliya ha guuleysato aynu iska kaashanno inteena dambe waa isaga imaan doonaaye soomaaliya sidii aynu waqtiyadan soo socda mudnaan waxa aad qabowdaa nafta ay qushucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisaa ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiiyo aakhirana ku ceeshtaa qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa muxamed calashaan xadiiskiiyo fiqiga funuun kale ayaad faa'iidaysaa madrasada macalim qur-aan online oo dhowr iyo toban sano jiisatay waxaa wax ka dhiga macalimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro caruurta qurbaha ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan macalim qur-aan online waxaa lagu bartaa xifdinta qur-aanka kariimka farbarka ilmaha barashada xadiiska fiqiga iyo culumta kale ee islaamka wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda afnaan homes dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli afnaan homes afnaan homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos hubaal waad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay hodan weeye guryaheedu mar haddaad ku hoyatood guru ka hesha halkaas adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi afnaan homes oo ah shirkad weyn oo nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda baglanis agagaarka daimon balaza qorshaha lacag bixintu marka hore waa 100% inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiima dhimis 200% ahaa guriga casriga aha ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid taxfiidka qur-aan kariimka aha goobta jimicsiga ee jiimka supermarket farmashi goobta dabaasha goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator bagaba wixii faahfaahinintaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashadda ku qoran